kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda soomaaliya oo si adag kaga hortimid dalab ay wateen midooda musharaxiinta mucaaradka isla markaana guuldaradii ugu weynee dusha u saartay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo bilaabay qorshayaal cusub kadib markii uu ku soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka cabdiraxmaan cabdishakuur oo dalab ka dhana farmaajo u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya dowladda soomaaliya oo iska diida dalab ay soo bandhigeen ciidamo ka amarqaatay wasiirkii hore ee amniga maamulka jubbaland cabdirashiid janan iyo maamulka degmada afgooye oo joojiyey masaajidda ay ka socotay tagbiirta ciidda kadib markii dowladda soomaaliya ay saaca ka qaaday in maalinta biriya ay tahay maalinta koowaad ee ciidda intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa arbaco taariikhdu ay ku beegan tahay 12 bisha may sannada 2020 haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna ha ilaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay dowladda soomaaliya ayaa si adag kaga hortimid dalab ay wateen midooda musharaxiinta mucaaradka dowladda soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la bedelayo taliyaasha ciidanka dowladda soomaaliya taas oo in muddaaba ay ahayd dalab ay ku dhegan yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka kadib markii ay ku eedeeyeen inay bixiyeen amradii lagu weeraray qaar ka mid midooda musharaxiinta mucaaradka wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubee jimcaale ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii lala galay midooda musharaxiinta mucaaradka ee lagu soo afjaraya xiisadii muqdisho inaysan ku jirin in la bedelo taliyaasha ciidanka qaranka taliyaal la bedelayo heshiiska kuma jirto taasina waa mid u taalla maamulka ra-iisul wasaaraha haddii ay timaado talo kalena waa meesheeda qodobada aanu ku heshiina waa 10 qodob waa ayna cad yihiin ayuu yidhi wasiirka amniga soomaaliya xundubey ha yeeshee qodobka lixaad ee heshiiska ay gaareen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa uu dhigayaa in la magacaabo guddi khubaro ciidan ah oo kala taliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya inuu dib u habeyn ku sameeyey ciidanka qaranka mana cadda in dib u habeyntaas ay qayb ka tahay hoggaanka ciidanka hadalka xundube ayaa meesha waxa uu ka saarayaa rajada laga qabo in roobla uu beddelo qaar ka mid ah taliyaasha kadib markii uu la wareegay amniga doorashooyinka dalka roobla ayaa dhowr maalmood waxa uu ku maqnaa dalka sacuudiga kadibna waxa uu ku soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaana xilligan la rajaynayaa inuu gudagalo howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale dadaalada nabadda oo halkeeda uu ka siyaanba qaado dhinaca kale xundube ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada lagu heshiyey inay muqdisho ka baxaan aysan ku koobnayn oo keliya kuwa taageersan madasha badbaado qaran balse sidoo kale ay ku jiraan ciidanka taabacsan dowladda soomaaliya ee xiisadda dagaal ku yimid muqdisho waxa magaalada laga saarayo ee lagu heshiiyey waa ciidan kasta oo ku soo galay xiisaddii ka dhalatay muddokordhintii ayuu yidhi xundubey ciidamadii ku soo galay muddokordhinta ayaa si cad waxay kaga baxeen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo ay jireen muuqaalo la baahiyey kuwaas uu muujinayay ciidankaas uu kasii baxaya magaalada muqdisho ee caasimadda dalka laakiin waxaa weli muqdisho ku sugan ciidamadii dowladda soomaaliya ee ku soo galay xiisadii dagaal kuwaas oo laga keenay gobollada qaar ee dalka mana cadda waqtiga rasmiga ay ka baxayaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa qorshayaal cusub ka bilaabay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka bilaabay wadatashiyo ku aadan shirka arrimaha doorashooyinka kadib markii uu ku soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka maalmo kooban oo dalka dibaddiisa uu ku maqnaa roble ayaa waxa uu wadaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee shirkaas oo la filayay inuu qabsoomo 20-ka bishaan aynu ku jirno ee 2020 iyada oo go'aan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka ila wareedyala uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu ka baaraandegayo shirkaas si uu u noqdo mid ka duwan kulamadii hore ee ka dhici jiray magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iskuguna imaan jireen madaxda dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si meesha looga saaro shuruudaha fashilin kara oo saldhig u ah arrimaha doorashooyinka wararka aanu helayna ayaa intaas sidoo kale waxa ay ku sii darayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xilligan uu ka baaraandegayo si meesha looga saari lahaa caqabadaha shirkaas keeni kara in uu burburo isla markaana ay ku kala tagaan arrimaha doorashooyinka dowladda iyo dowlad goboleedyada ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa la wareegay amniga iyo maamulka doorashooyinka isagoo kadib bilaabay abaabul xooggan oo ku aadan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada si kastaba haatee arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay deggan tahay kadib heshiiskii ay wada gaareen mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda soomaaliya ra-iisul wasaare roble ayaa xilligan waxa uu haystaa taageerada ugu badan oo xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka waxaana dhammaantood ay ku qanacsan yihiin hawsha uu wada kana wado magaalada muqdisho ee caasimadda dalka taas oo ah mid uu iskugu soo dhoweynay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaana intaas sii dheer mucaaradka inay meeshooda yihiin kuwaasoo doonaya in doorasho laysla ogolaya dalka ay ka dhacdo waxaana xubnaha beesha caalamka ee dhowr jeer ballanqaad u sameeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu ku aadan inay ka gacan siin doonaan arrimaha doorashooyinka isla markaan roble ayaa xilligan rajada ugu weyn uu qabo waxay tahay in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiin doonaan in doorasho wadan ogola dalka ay ka dhacdo isla markaana dadkii dalkaba lagu badbaadiyo arrintaas
waxaana qorsheyan u yaa mid guul ah umada Soomaaliyeed hadii uu hirgalo isla markaana madaxda dawladda iyo dawlad goboleedada ay mucaaradka ay ku heshiyaan doorashada dalka taas oo jahwareer badan dhawaan ahaan keentay isla markaana shacabku ay walwal badan ka qabeen ciidamadii uu hoggaaminayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa diiday qorshe ay wado dawladda Soomaaliya ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Gada ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada Cabdirashiid Janan ee leysiya dawladda Soomaaliya ay diideen in lagu soo daro ciidanka dawladda Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka wararkaanu helnaa ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Janan ay shuruud ku xireen ku biirista ciidanka dawladda Soomaaliya taas oo ay ka biyeediyeen saraakiisha dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gado ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa waxay dalbadeen in la siiyo gudoomiyasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xawo sidoo kale ciidankan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinkaas ee Nabasugida ama taliya ku xigeenada Cabdirashiid Janan ayaa la rajaynayaa inuu socdaal ugu baxo gobolka Gado waxaana socdaalkaas ku helin doono saraakiil ka tirsan filaa Soomaaliya iyadoo ujeedka socdaalkaas uu yahay in xal loogu raadinayo arrimaha ka soo cusboonaada gobolka Gado isla markaana u dhexeeya ciidanka dawladda Soomaaliya iyo ciidamadii uu la soo goostay Cabdirashiid Janan kuwaas oo markii hore ka mid ahaa maamulka Jubbaland wararka qaar aanu helayna ayaa sheegay in cabsi xoogan jirto oo ku aadan in ciidankaas laga yaabo inay noqdaan kuwa goosto isla markaana ay noqdaan kuwa iskood u taagan oo dawladda Soomaaliya mucaarad ku ah ama sidoo kale gorgortan la gala wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland ayaa ka soo goostay maamulkaas waxaana ku soo biiray dawladda Soomaaliya isagoo xilligaas sheegay in uu danihiisa ka waayay dawlad goboleedka Jubbaland isla markaana uu tanaasulay shacabka ku nool degmada Balad Xawe ee gobolka Gado halkaas oo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamadiisa iyo ciidamada taabacsan dawladda Soomaaliya wixii waqtigaas ka dambeeyay dawladda Soomaaliya waxay waday dadaallo kala duwan oo ah inay la wareegto ciidankii Cabdirashiid Janan kuwaas oo ku sugan degmooyinka tirsan gobolka Gado laakiin ciidanka ayaa la sheegay saraakiishooda inay ka biyadiideen qorshaha dawladda ay wado waxayna dalbadeen gudoomiyasha degmooyin badan oo ku yaala gobolka Gado iyo taliyaasha qaar ee ciidamada laakiin dawladda Soomaaliya oo ka biyadiida ayaa xilligan waxay wadaa qorshayaal kale wasiirka ayaa si degdeg ah wuxuu socdaal ugu tagi doonaa gobolka Gado isagoo arrintaas soo cusboonaatay doonaya inuu xalka keeno dawladda Soomaaliya ayaana Janan ku cadaadinaysa in ciidamadaas ay noqdaan ciidamo ka amar qaata dawladda Soomaaliya isla markaana iyaga iyo hubkooda ku soo biira dhanka dawladda waliba shuruud la'aan qorshaha saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gado ay wadaan ayaa waxa uu yahay in ciidamadii ka soo goostay dawlad goboleedka Jubbaland isla markaana taabacsanaa wasiir Janan inay ku soo biiraan dawladda Soomaaliya isla markaana la beddelo qaar ka mid ah taliyaashooda laguna daro ciidanka dawladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gado laakiin ciidamada ayaa arrintaas aad u diidan isla markaana waxay doonayaan iyagoo sidooda in la siiyo degmooyin ay maamulaan lamana ogo qorshahan halka uu ku dambeyn doono maadaama xilligan ay tahay arrintaas mid adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dalab xasaasiya uu ka dhana farmaajo waxa uu diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa waxa uu ka hadlay kala qaybinta uu farmaajo ku wada ciidanka xoogga dalka waxa uu siyaasigu sheegay sidoo kale in farmaajo uu ka cagajiidayo ergiga midowga afrika ee usoo magacaabeen Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida ee isku haya arrimaha doorashooyinka farmaajo isaga ayaa dalbaday in midowga afrika arrimaha Soomaaliya ay soo dhexgasho haatan isaga ayaa diidan markii dantiisa uu ka arki waayey farmaajo wali ciidanka fadqalla ayuu ka dhex wadaa danaha shacabka Soomaaliyeed ayaa u afduuban dan ganacsi oo walaalkiisa iyo saaxiibadiisa ay leeyihiin marnaba lagama yaabo in farmaajo uu fursad siiyo ra-iisul wasaar Roble in uu u muujiyo hufnaanta uu saamilada siyaasadda ugu dhexeeyo iyo sidoo kale madax banaanida go'aannada uu qaadan karo haddaba ra-iisul wasaar Roble waxaa lagu sugayaa inuu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga yaabo in farmaajo uu ka hor yimaado ugu dambeynna maamulka degmada Afgooye ayaa waxay joojiyeen masaajidda ay ka socotay takbiirta ciidda wararkaanu ka helayna degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan maamulka degmada ay joojiyeen masaajidada qaar oo ay ka socotay takbiirta ciidda ciidamada ayaa tagay dhowr masaajid oo ku yaala xaafadaha qaar ee degmada Afgooye iyagoo ku amray imaamiyada masaajidada inay joojiyaan takbiirta ciidda isla markaana aysan ahayn maanta maalin ciidda tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedada dalka ka jiraba ay sheegeen in maalinta aan la dhameystirayo 30 bisha Ramadaan isla markaana maalinta birriya ay tahay maalinta koowaad ee ciidul fidriga dadka ku sugnaa masaajidda ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kuwaas oo takbiirta ciidda ay ka socotay ayaa waxay ahaayeen kuwa aaminsanaa in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidul fidriga isla markaana waxay doonayeen in halkaas ku tukadaan salaadda ciidda laakiin ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa imaamiyada u sheegay in halkaas aysan ka jirin wax ciidda isla markaana lagu wargeliyey in masaajidda ay albaabada u xiraan amarkii ayayna qaateen sida aanu ku helayna wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada qaar oo ay maamulaan Al-Shabaab ayaa waxay u tahay maanta maalinta koowaad ee ciidul fidriga kadib markii ay ku dhawaaqeen in bisha Ramadaan laga arkay meelo kala duwan oo ku yaala gobollada dalka ilaa iyo 8 ruux oo ku kala sugan gobollada Hiiraan, Gado, Baay iyo Bakool ayay sheegeen Al-Shabaab inay arkeen isla markaana sidaa daraadeed ay tahay maanta maalinta koowaad ee ciidul fidriga laakiin dhanka dawladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen in maanta ay tahay maalinta 30aad isla markaana la dhameystiray bisha barakeysan ee Ramadaan dadku ugu badan ee Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u tahay maalinta 30aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan kadib markii dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maanta aysan ahayn maalin ciidda isla markaana maalinta birriya ay tahay maalinta koowaad ee ciidul fidriga
shacabka ayaana waxay yihiin kuwa qaatay amarka dowladda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda diinta iyo ooqaafta xukuumadda soomaaliya taasoo shaaca ka qaatay in maanta aysan ahayn maalin ciida isla markaana bishii aan laga arag deegaanada soomaalidu ay degto intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna